kani waa afguye media show fadlan intaan muuqaalka u gudagali subscribe dhaho kambaleelkana furo si aad macluumaadka aan soo gelinno channelka afguye media show aad u rukumato oo kugu soo dhaco mar walba oo aan muuqaal soo gelin aad ayaad ugu mahadsantahay daawashadaada assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh halka naga daawanaysan waa channelka afguye media show waxaan ku sugnaa gobolka banaadir qasatan magaalada muqdisho xaafadan aan joogo waa xaafada madiino waxaan maanta soo booqanay gabadh walaasheen oo xanuun la hirdaran xanuunkaas oo ah rasaas ka soo gaartay marka laba dabley oo isxabadeenayso dhaawacii markaas soo gaaray kadib ayay waxay la gashay xanuun fara badan iyo marka xanuun dhaliyay in qaliin lagu sameeyo qaliinkaasoo muddo soo socday sagaal biloodna ee marka ay la jiiftay xanuunkaas ayaa maanta waxaa marka na soo gaarsiiyey walaalkeen oo marka ka naaga warbixiyey in marka aan booqano oon bulshooyinka soomaaliyeed marka u gudagalno gabadhan waxay ku nooleed degmada afgooye xaafadda xaabataako waxay ka ganacsanaysay suuqa khudaarta ee degmada afgooye iyadoo taajirto oo marka shaqadeedi ka soo baxdo u leh marka xaafaddaadii marka u nasiin tag ayay waxay kala kor dhacday laba dabley xabada ay isdhaafsanayaan kadibna dhaawaca ku gaaray dhaawacaasoo ahayd xabad marka u fariisatay dhabarka iyadoo marka uur leh uurkii kadib iyadoo markii dhaawacii leh oo marka xanuunkiina la ildaran ayay ilmihii iyadoo saa tahay ay dhashay kadib waxyaabahii soo martay oo dhan markii laga reebo hadda xaaladda ay ku sugan tahay hadda waxay taagan tahay in mar walbo ama bil walbo la sameeyo ama marka iskaan oo marka bil walbo oo lagu sameynayo gabadhii oo daawooyinkeedii iyo marka jiifkeedii iyo marka iskaankeedii markii la isku celceliyo ay noqotay lacag ugu yaraan $700 ah taasi waxaa sii dheer guriga hadda aan geli rabo ama marka iyada ay ku nooshahay ma aha guri iyaga ay leeyihiin ama marka guri u gaar ah gurigani waa guri markaas ay iyada loogu talagalay oo loo kireeyey maadaama oo marka degmada afgooye iyo muqdisho ay isku jiraan 30 km oo mar walbana aan lasoo qaadi karin oo jugjugtii iyo dhibaatooyinkaas marka ay dhibayaan ayaa waxaa loogu talagalay markaas in loo kireeyo guri markaas u dhow isbitaalkii marka mar walbo iskaanka lagu saaray iyo daawooyinkeeda marka lagula tacaalayay yaana war badan igu daalin in waxaan rabaa inaad muuqaalka ila aragtaan oo aan idiinla wadaago wax meeshaan i keenay idinkoo mar walba ogeedeen inaan ka soo hadlo degmada afgooye ama nabaaxigeeda maanta waxaan ku sugannahay gobolka banaadir khaasatan magaalada muqdisho xaafadda madiino bal ila daawada muuqaalka hadda aynoo soo socdo insha allah haddana waxaan gudaha u sii geli doonaa gurigii oo ay ku nooleed gabadhii hadda aan idin sheegay si aad idinkana aad u aragtaan guriga aa ujeedaan ma ahan guri iyaga ay leeyihiin waa guri markaa kire ee loogu talagalay iyada mar walbo oo isbitaalka loo soo qaaday si ay u fududaato maadaama degmada afgooye ay u jirto gobolka banaadir 30 km marka waxaan rabaa inaad muuqaalka ila aragtaan insha allah ila socda daawadayaal sidaad arkaysaan ama marka aan hore idinku soo sheegay waa ujeedaan gabadhan walaasheyna ah waxay la il daran tahay dhaawacii ka soo gaaray xabadihii markaa labada maleeshiya ay isdhaafsanayeen iyadoo qabarmowga ay kaga soo kordhacday kadibna marka ay ku dhaawacantay dhaawacaasoo ka soo gaaray dhanka sinta ama marka dhabarka dhabarka waa shantaraalka dhan ee qaybta kore iyo qaybta hoose xiriidiyo qaybahaasoo dhanaa burburay lugihii waa naafooyeen mana dhaqaaqayaan saa iyadoo tahay xabadii kama bixin oo gudaheeda ku jirtay qaliil lagu sameeyey iyo la tacaalin lagu sameeyey markii lala kaashaday ditoorii fara badan waxaa ilaahay mahadiis ah waxaa lagu guuleystay in markaa xabadii laga soo saaro iyadoo taa jirto waxaan meeshii ka maqnayn wax la-aan dhaqaale la-aan waxay raadinayso waxay ahayd inay markaa ilmaheeda dabka ay u shidato iyadoo meeli ka raadinayso khudaar sagaalaad laga soo qaado oo loo suuq geeyo degmada afgooye suuqeedii markay soo qaraabato isleed ilmahaagii waxaagan yar la tagna amarkaana dhacay waa ilaahay wuxuu keenay ilaahay mahadiis waayo waxaan leenahay bulshooyinka soomaaliyeed meel kastoo joogtiin walaasheyna way ildaran tahay zaa-id oo zaa-id way ildaran tahay dhaqaalihii galay oo qaliinkii iyo waxyaabihii lasoo maray wax lasoo koobi kara ma ahan waxaa galab ka geysteen dad walaale eh oo markaa fikir isku darsada ama wax su-aal aruuriyey ayaa wixii markaa garab ka geysteen alxamdulilah waxaa lasoo dhaafay wejigii hore waxaa haray wejigii labaad wejigii labaad waa ka daran yahay wejigii hore wejigii hore waxay ahayd in xabadii laga saaro hadda laakiin waxaa taa dheer in bil walbo iskaan
تدابير بقول دولار أي كوكا إيس دايدي سي إمركي إسكان كي سي إمركي ماشي يكون ولد أي أمركا عصاب هاي دب كنا بقالة مهيان ودب إسكا قرح جوكتو أو إسكا حمالته دب كيد لماهم دب كان ومانت واحد شغيس بريتو معناها مانت واحد شغيس عاون بريم الشغل كلا تأبي واي كلا دام لا إيكو صوتك عرور إمركا ربطي إنه إمركا نولي بوراديسو حد إيدي يا نفسد دي هلس كجرتا وحين أوبه عنتهاي قلمت إن الله سمايو ديتوركي مركا داوينة عما ديتوركي الله سألي حالة ديدة وحيو شاقي سند إيو شامبلوت إي مركا كسورونات دونتو إن شاء الله إي مركا هيلي دونتو لبيه دستيدو مركا إساق رجيني يو ديتورك لكن نسيب ونك وحي سوق عادتي ساقال بلوت أو مركا داويني كيدي إساقانكي إي كسو مرتي إنتاس لو أسو قرسيين مرشا سوماليو ومسلمين أو مركا ما شاء الله وإسقرب خرصدو مركا صدقو سكسو درسدي الحمد لله حدنا وحي تاغن تاي بيل ولبو $700 او ان لسو كوبي كان او امدينا اي سوا حينين او ادي غورغان هدا او جديد وا غور كيره اه امدا او غورغان اسكال وا لا كور ساريا غلبي كليي لغي متي كرو كليي معناها لما دين كرو معناها هولكي داس كيغه جيرتو وحا لا نول او ماركاس عاون اي غنمد او بلا جوغو وغيران سبح دبلود اي ويلل ماركا ماركي لا باغ ان لا قادو غرم استاغا اي هويد marka waxaan idin karnaa bulshadeena Soomaaliyeed inaad walaashayna garab siisan waxaan halkan u nimid waa caawinteeda oo aan ugu soo baqoolay degmada Afgooy oo u dirto gobolka Banaadir 7 km waxaan ugu soo baxnay oo halkan aan u nimid waa gabadhan marka fariimadeedu soo gaarin ee dhibaatooyinkeedu marka soo daba saaidu waxaan niga codsanaynaa walaalayaal hadii video ku soo gaaro adiga ii daawanayo hadii aadna ka geysan karin gacan oo aadna waxna awoodin waxaad ku sameyn kartaa inaad u sii shirgareysid oo aad kumanaan gaarsiisid si dad kale wax haysto ay iyadana u meesho walaashayna bil walba $700 oo daawadeedii iskaankii la saari lahay ayaa laga rabaa waxaan u harsan 8 bilood oo 8 bilood oo markaa intaas lacag ay ku kacayso haddii awoodid 8 bilood la shubi kartaa haddii awoodid bil waa ka shubi kartaa haddii awoodid markaas wixii ka go'o ayaad markaa lambarka ugu soo hagaaji kartaa ee shaashada saaran walaashayna waxay la imdaran tahay xanuunkan oo ka soo gaaray xabadaas markaa aafaysay walaalayaal hadii aad damir leedihiin oo markaa dad bilaa aadan wax isku qabta aad tihiin adduunka wax la iskugu tara walaashayna waxaan idin karabaa inaad ka caawisaan waxyaabaha markaa ay tabanayso oo ay ugu baahan tahay oo sida aniga aan hadda u jeedo calooshayda waxaa hadda ku xiran suunkaas aad u jeediin waxay isku celinaysaa lafihii markaas laga saaray xabada oo markaa burburay ayaa waxaa la isku sameynayaa markaa inay sida markaa la iskugu keeno markaa lafihii markaa dhashaan oo step ku gaaraan sidaana u fadhisaa waajibta wax joog leela ma jiro lugihii waa ebar baalkii nervia markaa ebar ka dhigay xabada aafaysay walaalayaal markaa waxaa idinka codsanayaa inaad barnaamijkan sida ugu degdegsiyada badan inaad u joogtaysaan aad garabka siisaan walaashayna muslimada haddana waxaan rabaa iyada inay laba kelmadood u soo gudbiso bulshada soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan walaal magacaaga saddexaad xakiim axmede maxamuud ayay bulshada soomaaliyeed maxaa u sheegaysaa walaashayna inay aawiyaan waa dhibanahay abadan Afgooy iyo soo gaartay luucaan aan ku fadhiyaa marka inay soo aawiyaan dawadayaal waad maqlaysaan walaasheena sidaad arkaysaan hadda dadabay u fadhisaa waxaa laga yaabaa dad qaar inay yiraahdaan wejigeed ma la arkayo ama markaa mama muuqato waxa waaye sidaasay u taal waxa idin tusayaa markaa wejigeeda isagoo markaa kumbaleetee sidaad arkaysaan waa wejigeeda gabadha dhabta ah gabadhan waa gabar Afgooyana oo la yaqaan oo markaa ka shaqaysay jirtay suuqa sida aan hore idin ku soo sheegay marka walaalayaal waxaan idin ka codsanayaa inaad markaa u gurmadaan oo walaasheena soo garab istaagtaan sida ugu dhaqsiyada badan Ilaahay idinkana khayr ha niga siiyo annagii saanta soo qaadnay sidoo kale inta iyadana Ilaahay caafimaad ha siiyo Ilaahayna lugeedi inay ku istaagtaa oo kaso dhabarkeedii iyo lafihii ka daatayna Ilaahayna ugu soo kaba ugu duceynayna insha Allah annagoo team Afgooye anagoo wada jir ah waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad sanid waqtiga aad nasiisay ee channelka Afgooy Media Show sida aad u daawatay waad ku mahadsantahay.